degmada inta badan carabka ugu yar godaayo waxa la maayirka kasoo jeedo maayirku xagga kale uu buudhisaa degmooyinku waa isku gumid maayirku magaalada dhan buu ka dhaxeeyaa cid gaar oo sheegan karta ma jirto maayirku gacan libaax baa ku dhashay axmed dhagaxna uu degan yahay de koodbuurna uu ku dhashay waa ka dee in ayidii halkaas deganayd marka een maayirku uu ka dhaxeeyaa waxa caasimada horumar ka socda waa waxa go'aanka deegaanka hormuud ka yihiin maayirku caasimada hormuud ka yahay